heerilay fidinta maamulka qayb qaaradada. Cidda si xilkaasu saaran yahay marka u horeysa waxa weeye waa golaha fulinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa inay saleexaan jawiga lagu yacni beel kasta beel walba ay ku noqon lahayd ay uga suurogeli lahayd in laga gudbo beelnimada oo loo gudbo axsaab loo gudbo. Yacni beel walba xaq waxuu leedahay inay maamulkii hesho, maamulku gaadho, ciidamadu soo gaadha, gobolku gaadho, wixii uga gudubka beelaha loo gudbo loo baryaree loo gudbiyo xisaab inay ka hirgasho. Waxaan ognahay maanta inaan gobollo dhan iyo xuduuddeennii weli aanay gaadhin dowladdu maamulkaan gaadhin. Gobollo dhan ilaa hadda aan laba tegin iyo degmooyin dhan iyo qabaayil dhan marka lanooga qabiilo qabiilo loonoo eegotay qabaayil bay ka soo jeedaan. galbeedku waa laba qabiilo samaroon iyo ciise, dhexdu waa isaaq, harti waa bariga weyn. Marka waxa qabaayil dhan haddii qaybo maqan saddex haddii lanoo qaybo saddexa qaybo qaybsanno dee qaybo dhan baa in la hadda maamulku gaadhin oo aanu ka hirgelin bale waxa weeye xuduud artificial oo teeni ka sokaysa baa la sameeyey. Marka haddii dowladdiiba gaadhi weeyey oo maamulkii aanu gaadhin oo aan suurtagal noqon in maamulkii gaadho oo jawiga qabiilada laga soo guuro oo loo guuyo axsaab aan loo salixin dadka degan beelaha aan la gaadhin meelaha aan la gaadhin ma axsaabtaa gaadhayso suurtagalay tahay inay iyadu gaarsiiyaan haddii maamulkuba gaarsiin kari waayo. Haddii aan dowladdii gaadhin oo maamulka qabaailka dhan aan maamulkii gaadhin dowladdii gaadhin ciidamadii gaadhin oo xuduuddeennii aan la taaban oo xuduudda dalka aan la soo taaban doorashada iyo sharciga aan sheegnay ma meel ka sokayso ku hirgeliya yacni ku ekaanaya haddaynu ahnaba okay meel ka sokayso ku gaadhayaaba waa siduusu socda sharciga ama rag u wadaana ama dowladdu u wateen. Haddii la yidhaahdo mise inta ka sokaysaba laga gaadhay halkaas lagu ekaysinaya beelihii mudaniyaha halkan fadhiyaa beelaha aan maamulku gaadhin ee xuduudda gaadhin oo suurtagalatay degmada maxaan ku xadku ku eegyahay inuu kama soo bixla nin mudani ama uu matalay qabaalkiisa matalkiisa uu wakiiliyo ku joogo sidee ku soo baxayn ku imanay halkan. Yacni haddii maamulka gaadhin xisaabtuna gaadhay halkaa tagi karay oo ay ka furanay siduu ninkaa ku imanaya mudani soo ku imanay ma xeerkaa xeer jajabaa loo sama wax loonaya ree hebel iyo ree hebel waxay ku soo baxayan iyagu sidoodana ku imanaya inta kana doorasha laga gelaya. Tusaale ayni siinayaa waxa waaqaco rasmiya ilaa hadda beelaha aan sheegayo yacni meel qura xusbi laga furay ama beel qura hartiya haddii loodhan doon ragay dabaa hab doono haddii caddeeyaa nin hartiya ama warsageli ama dhubahanta oo meeshiisi degma xusbi ka soo furtay oo laascaan laasqoray ka furtay oo baran ka furtay oo laascaano ka furtay oo buu hoolka ka furtay ila markoo meel baa laga furay dabeetama kadib waa la ballaadhiyaa udub waa dowladda guyaalka ku jira weeye udub kama hadlayan udub udub xusbi kaloo ka madax bannaan oo halkiisa beelihii ka soo jeeda haddii la helo waxa weeye waa suuragal bay noqonaysaa ka furtaanaysaa dee ha ka furtaan maaha looma salixin baan kuri ilaa hadda ciidankiiba ma gaadhin dowladnimada ma gaadhin maamulka ma gaadhin sidee looga qayb galay siduu aanu su-aashaa waxa weeye ninkaasu siduu ku imanaya maamulkaa dambe siduu ku imanaya ninkaasu axsaab haddaan kaba helgeli idan udubna geeli kari mayso way naga arkana bambada maanta boor xafiiska udub lagu qarxiyay laascaanood meelka nin kale ma tegi karo aan u dhalan laascaanood halkan kama furan kama geyn karo sab laasqorana ma geyn kara nimaan u dhalan isagu waxaan haddaan isaga ku yid degaankii haddaan furan anigu qof nin kama hadlayo nin meel ku biiray kama hadlo waxaan ka leeyay bulshaweynta beelaha halkaa degan baan ka hadlayaa haddaanay u jawigan haddaanay jawiga laga dhaadhicin waa inakeenay doorashadeennii doorashadii distork waa inakeenay salaadiintu waxay soo jeeday waxay yidhahdeen jawiga iminkun baa idaacadda ka maqlay doorashadan distoorka la sheegayo waxaan ka maqlay b b c inuu salaadiintu yidhahdeen anagu idaacaddan ka maqlay dub hanoo loga dhigo haddii kaas kii qaranka inaga dhexeeyay aan looba salixin oo aan la gaadhin oo aan la hanuunin oo jawiga lagu soo dabaaloon beel bay ka guurana waxaan guurnay axsaab waxaa noqonaysa xusbi waxaa suuragala nin reebel iyo nin reebel iyo nin reebel yacni haddaan jawiga aan la abuurin dowladnimo oo axsaab aan la salixin dowladdu aanay salixin sidee lagu gaadhayaa waxa weeye sidee suurtagalta in nin ree hebel oo isaaqi oo udub wataa ama maxaan ku yidhahay meel ka wataa uu laascaanood la tago ama warsangeli ula tago laasqoro ka furta waka almuhiim waxa weeye
ninka ma laba xeer oo isamaana qaybna dalka doorasho ka gelaysa qaybna beela lagu soo doonay golayaash ku imaanaya mudanayaash ku imaanaya waa taas waa taas marka waxaa leedahay suuragal maaha jawigu ma dowladdu ma sallixin meesha iyadaa sidii axsaabtu dalka oo dhan uga dhici lahaa ee dalku si markula axsaab loo wada geli lahaa min laas laas maxaan ku law yacato ilaa as maxaan marka wax weeye taas dayaynaa qiyaas ku sheekay yaynaa riyoone waxa weeye jawigaas maca dowladdeenu maanta ma qeeb ma sallixin inay qiilatana weeye hadday sallixi sagaal sannadood bay ku gaari weyday sagaal sannadood bay ku gaari weyday dowladdu arrintaa ku sallixi doon dalkoo dhan ku qabsan kabe xuduuddi ku sallixi waan ognahay maanta mudane rag badan qabaayl badan iyo reero badan inay garowa ka qayb galeen garowa inay ka qayb galeen shirka dalku socdo waana ka warhayna marka marka ninka garowa ka soo qayb galay siduu ka qayb galay oo suurta galaysa aan loo sallixin ee wax tabanaya ee ka dhaqaaqay si u suurta galaysa markaanu doorshan ku xisbu ka galo haddii aan lahayn xeer jabjab la jiifiyaana bannaan haddaa aan dalkan hayn dalka laba arrimood kaba geli karaan inay qaybna beela ahaadaan qaybna axsaabo ka sugo axsaab iska dhaafa waxa weeye laas caanood iyo laas qor iyo baran iska dhaafe burcan ilaa haddaa aan ka bilo ceergaaban inay axsaabo laga soo bilaan oo berberaan ilaa xisbiga ka soo bixin marka waxa weeye dalku waxa weeye in loo jawiga la diyaargaray mana diyaarna hadda inaad khayaa ku sheekeyna bal iska dhaafa hargeysa markaan soo gaadhno hargeysa barigan iyo galbeedkan aan ka aan ka hirgelin doocaas mu xisbi kama sofaya kama sheego beelay nahay ciidan galaya isxaaq iyo maxaan ku yahay carab bay nahay hadda ilaa hadda xisbika lama hayo waxa weeye markaa sideed loo sii gelaysaa markaa taa ka soo gudbo galbeedka hargeysa ku ceebtama inayna xisaabto dhammaantood marka nin laga reebo ku biiray meesheeda waa maxay u dhacday qabyaaladu meesha ku jira anigu ni habarta calaa meesha habarta calaan ku jooga sheekada iga daay reeraan beelan ku jira axsaab bayna u gudbayna inaan run isu sheegna weeye waa ka gudbeta qodobkaas waa qodob kuwa soo socda ka daran ninkii aan fadhihi karo iska fadhi beela meesha ku fadhinaa waxaan u yeelanaya beel baan ahay beel baan ahay beesha waa ku fadhiyaabe war waan ku fadhiya xigso reerkiin haddaan kuta u sheegana been baan
halkan waxaa ka maqan sharcigan waxaa ka maqan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka maqantay, waana loogu talagalay inay ka maqnaato. Macnaheedu way inay dowladdaada iyo wasiiradaada iyo madaxweynaha ay soo gudbinayay may hilmaamin oo may kama gudbin, waa loogu talagalay inuu ka maqnaado. Waan u barare ku darna waa kal haka hadday ugu talagaleen, macnaheedu waxa weeye sidaan wararka ku maqlay, wararka la sheegayo in aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isaga qodobka 38-aad loogu koriyo baarlamaankana la kala diro iyaga aan la soo doorto iyagana aan la doono, waayo sharcigo lama ilaawi karo. Laba sharci mar labaad dalka doorasho kama dhacso, in qaybna xeerka dastuurka 38-aad loo kordhiyo la kordhiyo, qaybna la doorto suuragal maaha. Ama waa la wada dooranayaa ama waa la wada daynayaa, xeer laba xeer ma jirayaan. In ninna 38-aad loogu kayd u dhigto oo yiraahdo halkan kuma jiro, ninna layaa waa la dooranayaa. Laba dalka shaqsi ragga horshey Faysal iyo sheegeen maxaanku ay u sheegeen laba dhinacun baa la isugu leexanaya, waa qodob. Marka waxaan leedahay soo jeedi waa ku daranaa fikraddan soo jeedi waxa qodobka waxaa soo gudbiyay dowladda soo gudbisay kumay darin, ha lagu celiyo aan usoo daraayo sida doonay maa usoo sida doonay in loo doorasho loo kala keenaanay ha lagu celiyo. Haddii kale sharciga 72 intu xeerkeena banaanay ku soo qorto ilaa xeer weeye sharci weeye sharciga intii qori jiray soo lagu daraya maaha, intii qori jirtay sharcigu inoo ogolay inay ku soo jeediyo ha lagu soo jeedo, waa xeer weeye intii ha lagu soo jeedo. Haddii kale ha lagu celiyo ha keena labadaa mid weeye. Waxaan sharci ahayn inaan meesha isula iman
waxa weeye hal la keeno haddii la doonsho si suurto gasho suuhdimii dalka iyadoo lasoo xadeeyey oo dowladii uga soo baqbaqanaysa usoo gabanaysa iyadaa magacdo kun degmo iyadaa magacdo kunkii degmaha soo kaxadiso oo dadka qabaailka u kala samaysa adiguna halkaa tiraadna halkaa degmada degmo degmo halkaan fayo annagu xilkaa ma lihin eedna ku geli mayno annaga iyo goor dad shawayntiina isku dhici mayno golaha idin diideen loola maayo degmo hebley degmaley tahay idin xadeena loola maaye ha loo keeno golahan lasoo hordhigo waa qodob lix gobole dalka ilaa haddii intaan qoysanin ma jiran waa shan gobol lix gobol doorashada ba waxaan u suurta gelin goobka lixaad gobolka lixaad ma jiro sharciga goolgolihii hore laguu diiday waa berbera iyo inaa isu qarin ilaa inta golu aan saxiinayo hal inta la keenayo gobol lagu qiimayn karo lagu samayn kar maaha haddii gobol la yaro kuraasi buu helaya yaa meesha isu tagaya inaa isu qarin haddii aan gobolkii la ansixin kuraasi siduu heli karaya waa degmo degmooyinkii dalka ka mid a sidii loogu yimi wey koob iyo sagaashan loogu yimi